maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ayaa u fariisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed loo haysto eedaysane dabli xoogga cabdiraxmaan cabdulaahi axmed kaasi oo 16-kii bishii 2-aad sannadkii tegey dul dileedka degmada dhuusamareeb gaar ahaana xerada ciidamada gorgor ee dhuusamareeb uu ugu geystay allaha u naxariistay marxuum nuurdiin deeq maxamed oo isagana ka tirsanaa isla ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaashaanle dhexe cabdulaahi abuukar xasan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ayaa markhaatiyaasha weydiiyey jiritaanka eedda loo haysto dabli xoogga cabdiraxmaan cabdulaahi axmed waxaa lagugu eedeyhaa marxuum nuuraddiin deeq maxamed in aad xabad ku dhifad isaga oo kaala tirsanaya ururka gorgor saddex jawaabood middood ayaa kuu furan eeddaas laygu eedeeya oo ah dilka waan galay ma gelin doodan ka qaba baarihii kiiskan ayaa dhankiisa soo bandhigay caddeemo ku aadan helidda xogaha eedaysanay cabdiraxmaan cabdulaahi axmed waxaana ay sheegeen in xafiiskooda uu helay caddeemo ku aadan markii uu dilkaasi dhacay kadib ficilka uu sameeyey eedaysanuhu inay ahaayeen kuwa caddeemo u ah inuu dilkaasi si bareer ah u geystay si kastana u dilay waxaa ku caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay uu ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale qalabkii uu lahaa oo ku tuura meel cidlaa maxuu la fakaday hadduusankiisa geysteen waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday waxuu kaloo caddeeyey oo qaraalkiisa ka mid ah inuu 4 u jiray marxuumka markuu geeriyooday xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankiisa maxkamaddu ka dalbaday in eedaysanaha uu yahay mid galay dembiga lagu soo eedeeyey laguna xukumo ciqaab u qalanta intaas waxay caddaynayaan marka iyo qiraalka eedaysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda ayuu cid qasbin cid jujuubin oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa jirkiisa uu fiifiyo yahay in marxuumka dhinta allah uu naxariistay gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi anigaasi waxaa isku jira 3 qoriga xabadaha ka dhacayna keygu ahaa baroobada xabadda ugu dambaysana ishaasi kaga dhacday goonkeeda oo safka hoostiisa ah waxayna ka baxday jeegada sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaanle dhexe cabdulaahi abuukar xasan ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedaysanaha lagu xukumay 15 oo xabsi ciidan ah iyo 100 oo geel ah taasi oo ah magta marxuum nuuruddiin deeq maxamed cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adiga oo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya